ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee maanta halkan joogta. Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax u taagan jagada xoghayaha guud ee xisbiga Waddani Shir soo socda ee November 15 iyo 16 hadii Ilaahay raado insha Allah. Siyaasadda waxaan soo galay inaan dalkeena noloshooda wax ku soo kordhiyo, inaan qayb ka noqdo dawladnimadeena iyo taabiyelisteeda, inaan qayb ka noqdo sidii siyaasadeenu u noqon lahayd mid ku dhisan aragti iyo aqoon. Siyaasaddu waa halka laga jaangooyo nolosheena, waa halka lagu jaangooyo horumarkeena iyo horusocodka ummaddeena, waa halka lagu jaangooyo mustaqbalka caruurteena. Maanta siyaasadeena waxaa ku badan hunguriga iyo nolol ka samaysiga, waxaa ku badan aqoondarrada iyo aragti la'aanta, waxaa ku badan qabyaaladda iyo eexda. Waxaan dhalinyarada u soo jeedinayaa inay siyaasadda soo galaan si ay bulshadooda ugu adeegaan, inay siyaasadda soo galaan si aanay fursad u siin dadka nolosha ku saaqiday, inay siyaasadda soo galaan si ay qayb uga noqdaan horumarka waddankooda iyo qaabaynta mustaqbalka iyo nolosha dadkooda. Maanta xisbiga Waddani waa xisbiga ugu ballaaran Soomaaliland. Waxaan xisbiga Waddani ku doortay inaan qayb ka noqdo. Waa xisbi xambaari kara himilada ummaddeena, waa xisbi bisil oo u diyaarsan inuu saxo wixii inaga qaldamay, siina hagaajiyo wixii inoo hagaagay, xisbi haya xalka mushkiladaha waaweyn ee maanta waddankeennu uu waajahayo. Waxaanu dhammaantayo xisbi ahaan, inta mas-uuliyadda u tartamaysa iyo inta aan u tartamahayninba, inta taageersan iyo inta ka shaqaynaysaba, inta qurbaha joogta iyo inta gudaha joogtaba, waxaanu dhammaantayo u taagannahay oonu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno dhismaha madaxweynaha mustaqbalka doorashada soo socota 2022-ka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Waa hoggaamiye aanu ku kalsoonahay inuu waddankan horumarka u tabaayo u gaarsiin karo, hoggaamiye bisil oo leh dulqaadkii iyo xamilkii culayska ay mas-uuliyaddu leedahay, hoggaamiye ina ururin kara, hoggaamiye leh khibrad iyo aqoon dhaqan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba, hoggaamiye leh qorshe cad oo uu dalkan jid horumarineed ugu jeexo, hoggaamiye aan ka xajimoonin talada, hoggaamiye ogol inuu dadkiisa la tashado, go'aanna qaato marka ay u baahato. Diinteena Islaamku waxay dhiirigelisaa inuu qofku dadka la tashado, waxay sidoo kale dhiirigelisaa inuu qofku marka uu go'aan qaato uu dabadeetana go'aanka uu qaatay Ilaahay tala saarto oo ku dhaqmo. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku leh, washaawirhum fil amri fa idaa cazamta fatawakkal cala allahi ina allaha yuxibu lmutawakkiliin. Hoggaamiye aanu ku naqaano inuu dadka la tashado, xisbigiisa la tashado, bulshadiisa la tashado, laakiin markuu go'aan qaato aan go'aankiisa labalaba gelin oo ku socda. Kaasaanu dhisaynaa waa inoo 2022-ka iyo u diyaargarowgeeda. Waa mahadsantiin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.